waxaa dib u soo <laughs> laabanaya adeegyadii aasaasigai ahaa ee caafimaad ee degmada gurceel ee gobolka galguduud kuwaasi oo ay saameyn ku yeesheen dagaaladii afar maalin ka socday gudaha degmadaasi mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka maamulka galmudug iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah ayaa wada dadaallo dib loogu soo celinayo adeegyadii caafimaad ee laga heli jiray cisbitaalada waaweyn ee degmada oo ay halakeeyeen madaafiicyadii ay halkaasi isku weydaarsanayeen labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay iyadoo taasi laga duulayo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug ayaa kormeeray xarumaha waaweyn ee caafimaadka degmada oo ay dhibaatooyin kala duban gaareen kormeerka kadib wasiirka ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii uu arkay inta kormeerka uu ku jiray waxaan hadda ku sugannahay isbitaalka kulmiye oo ka mid ah isbitaaladi ugu waaweyn ee degmada ee gurceyl ku yaallay isbitaalkan sidaad arkaysaan waxaa soo gaaray khasaaro aad iyo aad u weyno madaafiicdii iyo hubkii cuslaa oo dagaalkii ka dhacay guruceel laysku adeegsanaya yaa dhibaateeyey hadda waxaan u malaynaya asbitaalkan wuxuu ka kooban yaha koo iyo labaatan qol ko iyo labaatankaas qol iyo wixii qalab dhex yaalay eyo dhamaanba waa burbureen halshae kama badbaadin marka waxaan kaloo soo marnay asbitaalkii sterlin asagana waxaa dhibaata ka soo gaartay qayb kamida waxaa ku dhacay madfici laakiin wax saa'iida oo aad u weyn ma ahayn hawshaas waa wasaaradda iyo waxaaska kaashtay degmada sidii loo xalin lahaa waana la xaliyey wasaaraddu iyo dhammaan guddigii madaxweynuhu soo magacaabay ee guddiga gargaarka guruceel waxay ilaa saakay kormeel ballaaran kusoo sameeyeen dhammaan xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada gurceel si maaragtay shaqadii istaagtay oo hakatay bixinta adeega bulshada dib loogu bilaabo sida ugu dhaksaha badan loona soo gaarsiiyo acaafimaadwaad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacagga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskraib dhahdo janaalkeenna youtub adigo bartilmaamaydsanaya sity smal tv anredi la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya